الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولكن عول بلاي اد بين دي السلام يا شعبك الصوماليين ميل كستي جوغان با ما انت لبا فكر بقى كان يدي قول لبا فكر واحد كليين من هو سومال لما كان لما من الصوماليين كان قال لي يدي قول دارين ما ان شاء الله ان ان كو هريو بل ميد كم لبا ده بل ان كو هرينا حمر ان كستو ديب اد فولحني اي كدحدي بل يدي ان كو هرينا ان شاء الله وحا ويهي قيره شبان بن مغلي جي qira jabaanti aan maqli jiray hadaba xamar baan ku arkayba waa reer muqdisho waa reer soomaaliyeey waa in maada reer ma qira jabaan bad wiligin haynaysan sida filin hindiya u soo mataleysan filmaan hindiya u soo jilaysan ay bad gabigina filin kartoon mina noqoteen ma halkaas aad aragtay maray raaco lagu xidho oo la soo baxayo oo la leey oo qireysan waxaas waa maxanyo war qalbi dhagax baad ugu yideen oo halka maran aas ku soo xirateen wax alaalay wax laga qabtay male وروحين وجين ما انت قرحا ما تخدع حمر وردي اذر مريكنين ما سو ويريرين اي اذر انجليزني دي ما سو ويريرين اذر ايتوبياني دي ما سو ويريرين من ايتوبيان انا تسكو ميكين قرحانين من كلو عطانا ملكي مني دي ما يمنين وحا وحا ولا ودخدينا وحا وحا اي كدعيان ودخدينا كان لوغو سو ادكسن يا ولالكا كقوري لوغو سو ديبيا ولالكا كادوم كسيسانيا اي مال كسيسانيا ولالكا boqol dollar buu walaalka adiga iyo walaalkii iyo walaaladii iyo wixii uu la dhisay ilkiisa iyo qarabaysiiba uu ku dilayaa waa boqol keliya idinkoo arkaya ninka qoriga sita ninka burcadka ayayd odhanaysaan waa moriyaan ayaakhe bowdeya bowa isku tataama moriyaan le waaye waxay moriyaan weyi waar beerka ka geystaa ugu soo qabtatee saati ma waxaad ugu soo qaban weyda bicid kale kuu soo qabanaysa amisoon bastaba wadaan idinkaa soo qabsan kari waaye idinka iska soo qaban kari waayey idinka inankiin qaban kari waayey hooyadiibaa dhabsiin kari weyday dowladdiisibaa qaban kari weyday shicibkiisibaa qaban waayey tolkiisibaa qaban waayey markaasaad leedihin nin shisheeye oo sanku laba bakhaar leeg yahay oo dadkii muwaadiniinta cala cagafsaa ugu qaadaya nana nabad ha noo keeno de wax kasta oonu samayno iyo dhiirigelin kasta oo intigelino iyo mar kastaon wax idii sheegnaba inaad caytataan ma wax kala ma garanaysaan maasaanu samaynayo dee maasadaas waxay ka hadlaysaa ninka dhagarqabaha ee dhibaatada geystay dee maxaa dhagihi ilaahay waashaa waanane haddaan tiriyadan tirin waa isku mide haddaan u sheegay adi kale waa isku mide yaa dhagar qabe waad qasaatee adaa qarankaagii dumiyey adaa qayb qayb u qaaday adaa qurub qurub u tuuray adaa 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 quuto qaniinay adaa qeyrkood ka reebay war mumaasa dheer oo saa ka hadlaysa ninka dhagar qabaha ee dalka isku qarxiyay dadkan qarxiyay waa dad waa nin af soomaaliya ku hadlaya shahaadanaya aniyo allahay diisa ala qiira jabaatada iska deysaan afar cishaaq ee qaynada naxis ka saxsaxanine toosa waad hurdaana toosa oo qeyrkin gaara qeyrkin gaara qeyrkin baad ka dheena qeyr xigiin baad ka dheena xaasidnima dadkii diga reebtay runtan idii sheegaynta dadkan ka baxdaan oo hebel baa go'ayaad sii eegaysaan sii gujugujeynaysaan dad iskaga daysaan bal tiin horta ku mashquula oo dad iska dhiga oo isdhisa war xamar maanta waa laga heli lagama soo helayo maanta nin ah 70 jir ama 80 jir dagaal iyo xabad iyo qarax baa dhameeyey ubad yar rabaa ku soo haray ubadkii raabay maantana waxaan ku laysu qarxinaya oo loo quudilay xamar oo idinkii isku quudilay idinkii baa nolosha isku quudil dhibtayda haysata ayaganiyo maxay cid kale idiima maxaa shantii soomaaliyeed hal mid bad ku soo hadhay xamar midhii baa nolosha isku quudila maxaad somaliland iyo dowladanka ethiopia iyo fatu fatayo labadii kale ka booday maxaa waxa ka daba yaacaysa ma dib kalga joogay wardaydi iman maysa cidinta salkaas ee ololayso waxa sala arkay cidna iman maysa de wallahi ban cidna imanay kowda qiray yar laba cishiida la guro halka wax yar asbu xidhan ma shaqayn saabtiyo ficil baa loo baahan dheriga wax karka kana waa kulayn haddii laydi gubo yaa dib biyo laydi siiyo yaa dib caano laysidi sharab laydi siiyaba kuwiyun baati warsnoolaya ficil isku yaala okay shacab ku reer Soomaaliya iyaga aanu imaado oo nir shacab ku reer Soomaaliya isku guul baad gaadhay minnima gaadhay nasab kaamilaati dad isku duuban baati dad midaysan baati dad gaal iyo islaan bali heshiin karaati oo lala heshiin karaati oo qow le baati waryaare oo wacad le baati oo balna furaan lahayn baati yaa allah idii siyaadi waxa weeye waxa weeye saddexda xusbi ee tartamaya kii fuulaaba war waa kenyu wayna kenyu maaha ee tartankii ay tartamayeen habeenkii jimcihii dhacday yaa
امباسادور ka dhacday tema aha in intu intaawanu mehen mid waliba aragti buu wati mid ay ka midaysan yihiin iyo mid ay ku kala duwan yihiin waxaanu doonaynaa in aragtidooda ay dhiibteen in ku doorano weeye maxaa isbedel ku yimid maxaad ku dooratay ma halkaagii baa taagan tahay war ma qabyaaladaadii baa taagan tahay miseen maadeerayaan qudhaaya xerada waxaanu iska daawanaynayba waxaanu daawanaynaa xamaasad iyo hebel talow muxuu oran doonaa iyonan meelahan kaga yara sheegsheekayna maaha macnaha way bay xambaarsan tahay macnaha ay xambaarsan tahay waxa weeye inaad dhegaysato ku fiirsato ka ku anfacaya ee arrinku wada ee dantaadu ku jirto ee danta shicib ku jirto inaadsa dhegaysato aada raacdo sidaa weeyaan idinkuna waxaan idin leeyahay marka insha allahu tacaala ololihii baa bilaabmay maalinta waa sabti maalintay bilaabatay alla nabad ha inoogu dhameeyo alla nabad ha inoogu gaadhsiiyo ilaahay qeyrkay qeyrsigeenba inagama reebo kuwii saxaasta ilaahay nagama dhigo kuwii dadka ficooda la xifaaltama ama dadka ficooda hoos ugu soo noqda ilaahay nagama dhigo ee kuwii dadka ficooda horkaca ilaahay naga dhigo oo liidar u noqda ilaahay naga dhigo oo karti iyo wanaag iyo dadnimo iyo diin intaba waynu haysana ilaahay wayna siiyey kartideena iyo dadnimadeena iyo diinteena meel wanaagsan banaana inta la marna saa ula socono weeye yaa gaal iyo islaam wuxuu doonan lahaadee ninkii aragtida iyo ujeedadayna midaysana war gacantayna qubsanaynaa niyo yaa win la heshiinaynaa niyo wuxuu haya iyo waxaan haynaba waynu isku darsanaynaa niyo war waxa weeye cid kastoo inala aragtiya oo nabad inala doonaysa oo dadnimo inala doonaysa oo roomo inala doonaysa iyaguna doonaya waanu isku darsanaynaa waanu soconaynaa maasha allah anagu cidna xaasinimayno cidna musumaasuqi mayno dee inaadeen meel ololeysana iman mayno ilaahay baa na abuurtay weligeyna iman mayno umana soo socono umana soo joogno umana soo jeedno aada baad umahadsan tihiin somalilan jiroo joogaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu sheer gareeya wayna kaa haddaba wayna kaa war waa talo reer qadaad weyn idinkuna iska soo caytamin imika sidiini sheer gareeya waa waana weeye ha qasad waxaas ku xidhataan qalbida waxooga baa tiraadeen wax iska bedelay ma leh xisaab meesha ma taallo timirta horeba dab loo waaweeye allah idii sahlo khayr baan idiin rajaynayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aad iyo aad baan aad u mahadsantiin insha allahu tacaala aad baana idiin salaamayaa